taliska booliska magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal sida la tilmaamay dhex maray ciidan kala taabacsan siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo sidoo kale sarkaal hore cabdulaahi kullane kuwaas oo dhammaantood ah murashixiin u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ee degan doorashadooda ay tahay dhuusamareeb diriirtan oo ka dhacday magaalada ayaa ila dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in ciidamada dagaalamay ay kala taabacsan yihiin cabdulaahi kullane oo loo garan og yahay kullane jiis iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame balse taliska booliska magaalada dhuusamareeb ayaa beeniyey waxa ayna sheegeen in ciidanka dagaalamay ay ahaayeen askar uu dhex maray muran la xiriiray taleefoonno ay kala qaateen kuwaas oo diriirtoodu aynan ku salaysnayn ujeedooyin arrimo siyaasadeed taliyaha booliska magaalada dhuusamareeb ayaa dhinac kale waxaa digniin u diray murashixiinta u taagan kuraasta golaha shacabka soomaaliya ee ku sugan magaalada dhuusamareeb kuwaas oo kaga digay in ay qalqal geliyaan ammaanka magaalada waxauna hadalkiisa intaasi raaciyey in gacanta lagu hayo askartii ay u dhexaysay israsaasayntii ka dhacday gudaha magaalada dhuusamareeb kuwaas oo la maxkamadaynayo kuwooda lagu helo dembi la xiriira in ay qalqal geliyeen caasimadda iyo in ay dirir dhex martay taas oo ka soo horjeeda sida uu sheegay asluubta iyo dhaqanka wanaagsan ee ciidamada iyo nabadgelyada guud ee caasimadda askarta hadda xoogay isfoodaydana iyagana waxay ku xiran yihiin saldhigga boliiska ay wada joogaan insha allahu tacaala qoladii xaq yeelatay iyo qoladii gardarnaatay intaba insha allah waa gaarayna haddii ilaah idmo sidoo kale waxaan rabaa inaan warbixin yar kasoo saaran u sheego baaqa ujeediyo waxaan joognaa caasimada galmudug waxaa ka socda doorasho waxaa imaanaya musharaxiin kala duwan waxaan rabaa inaanu baaqiga ujeesho musharaxiinta iyo dhammaan dadka kale ee ciidamada ah meeshu ma ahan meelaha kale way ka duwan tahay il waaye ishuna fira hadday gasho waxay u baahan tahay in laga dhowro waxaan rabnaa si guud inaanu bulshada uga mahad celiyo sida loo wada dhowraaho sharafta iyo karaamada leh waxaan rabaa inaan usoo jeesho musharaxiinta iyo dadka kaabeynka intaba baabuurta iyo gaadiidka iyo qoryaha iyo dhammaan magaalada lala soo aadayo ama lala socdo markii wax yar la dareemo xabadaha la iska furayo barnaamijkaas mamnuuc waaye waxaan rabnaa qoladii aan ugu tagno ama ku qabnana laamaha amniga waxay ka qaadi doonaa tilaabada ku haboon dad mas-uuliyeena waaye waxaan rabnaa sidaan u shaqaynayno inay noola shaqeeyaan si uga habboon uguna wanaagsan waxaan doonaynaa marka in aan u sheegno inaysan jiri doonin dhicina doonin qof inta taga meel la istaaga xabadaan dabaaldegaya ridaa inta taga asugoo iskaga rido qoryaan baraawasana dhehe la iskaga dayaha dadka qalqal gelinaya inaan la iskaga hari doonin u sheegayna aada aada u mahadsan tahay waliid waxba kama jiraan taas labada musharax mid oo mid ku dhacay ma jirin askartooda oo guun iskugu dhacdana ma jirin askar soomaaliyah oo wada joogta xoogay qofba sii wax u tuhmay taleefona laga xaday iyo taleefona laga xaday ku ahaay taas waan ka hadlay wax ka buuran intaas ma jiraan barnaamijkaasu dadka waxmatashiilka ah raba waxa ka socda wanaagga iyo horumarka ka socda caasimada iyo hanaanka doorashada dadku carqaladayha raba xumaatada inay kasal gaaraan waa marka waxba kama jiraan barnaamijkaasna waa soo dhammaynay israsaasayntan ayaa ku soo aaday xilli saacadaha soo aadan la filayo in la gudagalo howlaha doorashada kuraasta ay u taagan yihiin siyaasiyiintani ku dagaalamay gudaha magaalada dhuusamareeb waxaana sidoo kale dadaal bixinaya hay-adaha amniga ee magaalada dhuusamareeb si loo xaqiijiyo amniga guud maadaama kuraasta doorashadooda dhowr jeer dib loo dhigay ee ka dhacaysa magaalada dhuusamareeb ay tahay mid muran badan maalmihii lasoo dhaafay ku gadaanaa cabdindhacda cib muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.